heesta dareen waxaa iska leh erayada cabdishakuur ilaa yahadig abwaanka abwaankayga waliba khaasaad baan u salaamayaa. Laxankana waxaa iska leh walaalkay fanaankan aadka u jecelaa Xariir Axmed Cabdulaahi. Maasha allah, Xariir Cabdulaahi iska leh waa tahay codkina waa bares istaahil oo aag fadhisee iga hooya dareen. Don't stay with me.